بينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم يسألونك ماذا أهل لهم قل أهل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب اليوم أهل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم ورجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء بسم الله وكفى سلام الله عليكم ملو البجوكتان داود يال دغيستياشا شرفتا iyo كرامادا مدنو SMC ayaad inagala socotaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu hadda u tagay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan isagoo jilbaha qabsaday oo yiri waxaan rabaa wada hadal iyo waan saacada ayaa ka soo wareegtay xalay toole markii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wada hadalkii 8 saacadood in ka badan soo socday oo ganafka ku dhuftey problem u tagitaanka gudoomiyaha baarlamaanka waxay ka dambeysay kadib markii qaar ka mid ah safiirada reer galbeedka ee fadhiya magaalada Muqdisho ay la kulmeen isla markaana ay ku yiraahdeen adigu Roblow waad qaldan tahay waxaa ka saxan madaxweynaha farmaajo ayaa ka saxan shaqo aan shaqadaadi ahayn baa gashay amni iyo wasiir iyo kala bedel maxaa ku geliyay hadda doorasho ayaa loo madlan yahay doorashadiina adiga lagu wakiishay meeshii doorasho aad ka shaqayn lahayd wasiir bedel iyo amni iyo taliye howlahaasi maxaa ku geliyay sidaasi ayay ku yiraahdeen markii sidaasi ay ku dhaheen kadib ayuu soo aaday gudoomiyaha baarlamaanka Roble ilaa iyo hadda Mursal oo xalay toole ka quustay Roble waxay ku kala tageen lama garanayo haddaba saacaddu geeska Afrika markay ahayd 4:00 galabnimo shir ayaa ka dhacay Villa Somalia shirkaasoo ay wada qaateen gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo in ka badan 10 safiir oo safiirada reer galbeedka ah isla markaana war cad oo saxaafadda lagu soo qoray kama soo bixin wixii ay ku shireen safiirada Farmaajo iyo Maxamed Mursal iyo waliba Faad Yasiin oo daaha gadaashiisa ku jiray balse sida safiirada Roble la kulmay ay sheegeen waxay ku yiraahdeen Farmaajo ka saxan safiirada la kulmay Farmaajo reer galbeedka waxaa ka maqnaa Ingiriiska iyo hal wadan oo kale waxaana dhici karaysa in war saxaafadeed laga soo saaro inaan laga soo saarina way dhici kartaa xalay waxa la isku mari waayay
dadka qaarkii warbaahintu waxbay ku daraayaan waxbay ka jaraayaan laakiin annaga SMC waxaan idiin sheegaynaa waxa la isku mari waayey laba qodoba ugu weyna inta kale oo dhan basiid bay ahaayeen labada qodob oo la isku mari waayey awalna heshiiska uu dhacay in Roble dadka dhexdhexaadinaya warkooda uu qaato waxay kala ahaayeen kow wasiirka soddon jir soddon milyan wata iyo soo celinta awoodda maadaama ra-iisul wasaaraha awoodda laga xayuubiyey tii doorashada iyo tii amnigaba wuxuu ku dooday in awooddiisii loo soo celiyo farmaajo oo aan ka raalli ahayn Roble awooddiisa marnaba in loo soo celiyo waxaa nimankii aysan duleeyeen oo dhexdhexaadinta waday u ogolaaday in awoodda haaf keliya uu u soo celinayo oo marnaba aanay dhici karin Roble awooddoo dhammaystiran in loo soo celiyo oo awal loo dhiibay doorashada iyo amniga doorashada loo dhiibay farmaajo wuxuu isla soo taagay wax walba waan idinka yeelay ninkan waxaan u soo celinayaa haddii soddon jirna uu ka tanaasulo meesha aan rabna aan geyno waxba yaynan siinin doorashada ayaan u soo celinaynaa inuu wado bas ah laakiin amniga doorashada marnaba uma soo celinayo mana u soo celin doonno farmaajo sidaas ayuu ku adkaystay haddii uu dhaqaaqana waxba u soo celin maynuu yidhi saanaan ku kala joogaynaa sidaanaana doon noo dan ah qodobka ugu horeeya oo ma arkaysa xalay toole lagu kala tegay waa kaas isaga oo Roblena uu ku dooday uu yidhi anigu doorashada iyo doorashada amnigeeda maadaama madaxweynuhu baarlamaanka hortiisa uu igu dhiibay haddana uu iga xayuubiyey ha ii soo celiyo sidaasaan heshiis ku qaadanaya farmaajona wuxuu yidhi maya haddii soddon jir soddon milyan wata iyo shuruud walba uu wato xagga la dhigo amniga doorashada iyo doorashada labadooda oo wada jira lagama yaabo Roble inaan u soo celiyo sagaal fadhi baan qaadannay toddoba kitaabood buu maray toddoba dhaarood oo tii baarlamaanka ay ku jirto marnaba ma aamini karo ayuu yidhi dalkan anigaa madaxweyne ka ah dastuurkana ilaaliyihiisaan ahay soddon jeeruu dastuurka jebiyey sidaasi daraaddeed intaanba xeer jajab iyo xaal mastuur ayaan kula hadlayaa Roble laakiin noociisi qof lala hadlo ama mas-uul inuu sii ahaado Soomaaliya astaahila ma ahan sidaa awgeed ha qaato doorashada in uu qabsado oo uu hoggaamiyo amniga doorashadana aan ka reebno wareegtada sidaasi aan ku soo saarno ninkan uu wato soddon jir soddon milyan uu leeyahayna lacag baan ka cunay ilaa iyo afar milyan waxaan u ballan qaaday inaan jaga siinaayo asxaanaan u samaynaynaa wasaaradda ganacsiga ayaan geynaynaa haddii kalena dowladda oo dhan ma lagu soo daraayo imaa wasaaradda amniga xundubeeyaan ku soo celinayaa yidhi farmaajo xundubey baan ku soo celinaa isagaa shaqaynaya ama qofkaan rabaan geysan duulis hawana la geyn maayo duulista hawadana soddon jir soddon milyan la geyn maayo qaadna lasoo furi maayo kenyaati leeyahay haa wasaaradda amnigana macnihii joogi maayo Roble hadday dani ugu jirto waxaan u soo celin doonaa doorashadiisi inuu qabsado awoodda doorashada iyo amnigana amniga doorashadana shaqo iyo shuqul amni wax qusayo dhan Roble shaqo kuma lahan sidaasi ayuu farmaajo yiri sidaasaana lagu kala tegay marka lagu leeyahay goobo goobo iyo Bashiir gooba meesha la geynaa iyo taliye ciidan iyo waxaasoo dhan waa wax kama jiraan waa been ilaahay waxaa lagu kala tegay waa labadaasi qodob waxaa kaleeto Roble lagu qabsaday ee ikraan tahliil kiiskeeda iyo macnihii adigaan kaa warsanaynaa iyo waxaasoo dhan meesha ma oolayn
وعاصو دن وان كتنا زليبو يري مركا إكران إنو كار إسكا أهوات فامي كرتا قدiga أمنiga الله صوب باندiga يا إياغانا بارا يا لير مانك هالي كرتي أديك صاحب أما أديك كسو نحبح أما عيدك لا كسو نحبح دو تاسي وحي أطالة معني الدولة دا صوماليا ويا قضب كلاو وحي جري روب للوغو قبصدي دل كفاد ياسين مركا لغاية مادو وكبق آيي شرقولك جبوتي قضب كاسي وحاو أها قضبك مشاراتك عيدا مضا او ما انتبه صفيرة دا غير قلباتك روبلة اي كلاهر لين اي كدهين اديغا نيو واقل دانتهي واحا واحا سيكو قليو منقانو لأنه روبلة مركي وسارد دا ماليات دا اي قليها ماليات دا قسايا او لفريسانا اي ايان دوي ورقاد دا مركو صو ساري لقد دي دي كدب فردقي او لقاطي وحوكو يري بشان ساقالات oo hadda aynu ku jirno mushaarka ciidamada la siinayo iyo bisha tobnaad oo hadda soo socota October mushaarka ciidamada la siinayo wuxuu yiri hal mar aan wada siineyna oo bishan sagaalad ma siineyno bisha tobnaadna ma siineyno tobnaad markay dhamaato oo bisha November ay kootay ayaan mushaarka ciidamada siineyna buu ku yiri ninka la yiraahdo Roble wasiirka maaliyadda iyo international community-ga iyo markayse kuwii uu la fariistay marka waxaa dib ugu soo noqday beyle iyo markay diideen safiiradii reer galbeedka maanta Roble la kulmay markuu la kulmay kadibna isagoo ordahaya mursal u galay baa waxay ku yiraahdeen adigu maxaad ula jeedaa ciidamada بيش السقالات إيه بيش التبنات مشارات كودة مركا آلية دهي نوفمبر كودة دهان إسوكو درينا واتكو قلدان تهي بالير فرماجنا سيدة أي كود دهين رير قلبيتك فرماجنا إنو كود دوضي أو يري عيدا ماذا أول مشارات كوحان سين جرني سيدة إيه اللباطنك سقال إيه اللباطنك قدالان أصار الرأي شان إيه لباطن كان كيني حدنا بيشة سو سعوطة لباطن كبه إنام بحنان ربنا موران كاس إذين نحمري أديغا إيو فرماجو وانو أغن هاي باليري فرماجو حدو حولي هاي باليري إيدا مدى أول هداي سيدة إيه لباطن مشاركة قادن جرين شان إيه لباطن آنو قدقني حدنا بيشة سو سعوطنا آن ربنا لباطن كبيشة إنام مشاركة سينو بيشة مركة إيه لباطن كل عدو إنا كاونا دل adiga ina tiraadi laba bil mushaar la siin maayo kooda bisha sagaalad ayaan isugu daraaya farmaajo kaaga saxan baa leeyay sidaasna dawladdu kuma shaqeyn karayso lacagtan anaga way soo dhiibna bangiga adduunka IMF soo dhiibta adiga sababta ma noo sharaxi karta sababta laba bilood bishan hadda lagu jiro iyo bisha soo socota ciidamada iyo shaqaalaha dawladda lacag lama siinayo wasaaradda maaliyadda oo ugu dhaxday ma noo sharaxi karta baa leeyay Roble degaha ayaa macni lagu dhuftey oo reer galbeedkii ba canaantay farmaajana reer galbeed buu war ka maqlaa Roblana reer galbeed buu war ka maqlaa Soomaalida oo dhan ba daba dhilifa madaxdeeda maanta jirta Ilaahay naga saaro markii sidaasi loo canaantay reer galbeedkana safiiradooda ay u gudbeen in ka badan 10 safiir villa Soomaaliya farmaajo iyo mursal ay qol la galeen shirkaasi afartii galabnimo geeska afrika la galay markaas ay xisaabta ay ku xumaatay shirka markuu soo dhamaaday kadib mursal markuu saa u soo baxay oo qolkiisi galay Roble oo orday dhig la qabta aan lahayn dalaq waan waanan ogolahay ha mursalo yaan cidla la iga tagin waa qaldamay raga i qalday sida ah marka waxaan ula jeedaa رئيس الوزاره بلانتو قلا يا مرك دقيقة كدبنا بلانتي وكبحايا بلانتي وقلا يا دقيقة كدبنا بلانتي وكبحايا حالي أهي ساكا مركي رير قلبات كإلا كل مين انتين كمودا ميل مالي هدنا مرسلو كسو أرضي فرماجنا وحيو تاقي يهي نين كان بارلمان كان اسكو رئيسانا ينا هده كدب
أما أنا لا يطوري أما إسقى على طورايا ورني كان وده هذا الكيس مرة هو هدو عرس يود مين كرو يا هدو لول سود مين كرو وح الله لي وح قبان كرو هقبت فرما جبرتها سو تعجيه نما يوم مرضا بهي إيماننا سقال دارود يا سقال بلن نكي كبح أي واي وأنا نيو وين أو كنتون سنة جرأة مركز سيدي سيدي جرأة كله يسبي إن أقصى صبنا ماهن دار شدنا ويدع عيسى سيدا ويري فرماجو قرن ماذا مدوبين وان أشعر وين السود وين إسكاتشل كأنك شقينا إنه الدولة نمدا وان وعدينا قرن ماذا مدوبين وحقل دن مجرو دار شدنا معني ما بقول قبل هذا سجى أود أقولي مركز ساء أوجد دار شدنا ويدع عيسى problem الله يتن مايو هدو عر يدور سود مين كرو هسود ميو وحنا أود علنا يبلي هدي بحالي أودي ذي إن المركز سمعني نلا مصلحيو فرماج هلكا سوتاغي فاد ياسين لبه بين او اسكو حتا ايو عشوين او سمينايه سراكيش عيدمدا قيبهودا كلا دوون اسغو او معني كو بورينايه امر بوخنا او كو سينايه ان عيد وليبا او امنيغا اسكو ديدا اني خلخل غليسو دغه لوغو دفتو ان لو ابيلين حتا فرماج هدو ياهي سيدا او وركا او دغاي فاد ياسين يدا او وتلمامي سيبا بيشا لبيه تومنكا اكتوبر انت لغا غارايو هبين ايا مالين سراكيشا ايا عيدمدا اي سي تومن جباران غعانكو هاينتا امنيغا سيكستو اي احاتبا وقتي غاسو كو بيغان حكم كمحكمدا كينيا بدا مركا اي سو حكوم ايسو سيدا آن هدان اي اسم سي آن سي شاك نينا وحانو شاك ناي أكتوبر لبيه طبعاً أنت لقى جارة هيو قل إياها فيلا صومالية كجرة ما أنت حكمك هيا ما يلبضن أيها الدبلوغة شدي دونا ويرارادا لقو قادي دوننا وحي نقن دونان كوا انتنسفة وحا أفكا قلاد لقو يرادو جبوين كدو قيما كدعي دونا كسماية إلول كاسي دادبا لقو اللين دونا قرحيا الله اسكو داي دونا مقدشو خلخلقلين أمنبا إمان دونا يدو أو ingiriiska iyo kenya imaraadka jabuuti iyo masar ay doonayaan in maxkamadaasi soomaaliya bad loo soo xukumi doono ay fashilanto dib loo dhigo marka saa awgeed faad yasiin wuxuu ku baaqay talyaashana uu kala hadlay mushaar ma weynaysan dhaqaalana ma weynaysan xalay bay ahay qalqal yar markii lagu furay ciidamada iyadoo 25 ka mushaar u soo dhacaayo 23 ka إن عيدامو غرغر كميد أي بلايسكا لعجة إنتو الله صدري حدنا أي حد مطي استعمالي وايين تاسو شاكي قلين أي هاي لكن مركي الدنبي ملتري عيدامو ده كالدوان نمان لعجة الله صو وضا فسحي ماشي شان إلا باتنك الله فسيح لها سي خلق الكماشا وقبحو عيدامو ده أن لو عبسي قلين هدي بين أي تهينا عيدامو ده مشاركو ده حالي ما أصور دعاي أو ما بيشين مانطي ها إيا ميا Somali wayn adinkaan idin waydiin marka ilaa 12 Oktoberna waxa lagu furi doonaa qalqal badan Ahmed Madobe isaguna wati uu si daran u xanuunsaday isla markaana imaraadka loo qaaday imaraadkiina ay wax ka qaban waayeen sida xanta ay sheegayso waa sakaraad nafta waa loo simay yahay waayeel iyo saqiirba laakiin inuu sankaraad yahay إمارات كينا أي دهين وحكما قبان كرنو هادا سيدا ورارك أي شيغيان إن جرمال لو مشالغو كيناي هل كاد دول لولاسو أرضي باي ورارك تلماميان أحمد مدوبين هو قربك سعيد عبد الله الدني هادي آن أنقونا ما ملقوبة لديد إي روبلي روبلي قورقور وا إسداقالين إن أديركي أقودو لفتا قرين وا أكاقل غلي بنان كاسو كدعوانيا سعيد عبد الله الدني واتي اي ولا هادلين وكيري صاحب وحانكو اقونسان هاي رئيس الوزارة هبيراتي مجرتو حتى زوم كي اسكو داي انو مامل قبل ايداد الشر اوغو قبطو ان سعيد عبد الله الدني او كدي داي نيكا ليرادو روبلي مباكو اقونساني او يري نيهو دني ايو روبلنا ماشي اوغو حمايل اياي كلام مرايان أو حوالي ما من قبل ذي ذي كلنا دجال كي روبلة
aan sii sheegay haddii mursal iyo farmaajo iyo faad yaasiin rooble dagaalkooda uu ka soo dhammaadana waxaan sheegnay in isaga iyo maamul goboleedyada goradda ay isgelin doonaan oo ay ku dhihi doonaan markuu isku dayo aniga ayaa idin maaraynaya oo doorashada macnihi waa in aad ii hoos timaadaan markuu ku dhaho waxay ku dhihi doonaan kuma naqaano hawsheenna annaga ayaa wadan doona ayay dhihi doonaanaan ku dhahay sidiina hadda way bilaabatay oo saansaantii way socotaa deni wuxuu taagan yahay maxamed xuseen rooble cashadaydii baa diiday sidaada ahaanba goolkii aan rabayna waan kaa helay nin majeerteena baan ahay habar gidirna annagaa gumaysan jirnay boqortooyadii cusmaan maxamuud baan ka dhashay hobyadii shalay aan idinku gumaysan jirnay ciidamadeenna hadda jooga annagaa ciidamo nabad ilaalina idii soo dirnay sidaasi daraaddeed annagu addoonkeenna nama gumaysanayo noomana talinaayo doorashona uga dambayn mayno deni isaguna sidaas doodaasaa dhex martay isagii rooble waa marka uu yaabay doorashadii uu baajin waayey qoorqoor iyo lafta gareen uu u soo cabaaday uu yidhi haddii tolnimo ay jirto doorashadaasi ha la joojiyo bal ha la baajiyo macnihii shirka garowga ka dhacaya marka maxamed xuseen rooble haddii shalay qoorqoor iyo lafta gareen uu u cabaadayay maanta daaqaddii iyada ahaydna uu iska soo xiray kadib markii 48 saacadood waqti la geliyey isaga oo la rabo macnihii in la xalliyo xaaladdiisii raggii macnihii uu ku cabaadayna uu war ka diiday haddee marka ugu dambaysaa deni iyo qoorqoor iyo lafta gareen iyo axmed madoobe hadda jarmalka loo soo qaaday oo tibcaanka ah iyo guudlaawe qadar guuleed iyo cabdixaashi isku wadda ayay maraayaan xalay toolana iyo habeen hore kulankii gobolka banaadir uu ku jiray taliyaasha faad yaasiin uu kala hadlayay waxaa lagu yidhi maxamed xuseen rooble haddii nuux nuux si yar uu isku dayo iyo qoliyaha mucaaradka ah waa in dhulka lala tumaa dalka waxaa ka weyn macnihii shaqsiga waxaa ka weyn dalkeenna ayaa ka weyn duulaan badeed iyo beri baana lagu soo qaaday ee aan isbadbaadinno oo gacmaha aan iska qabsanno saraakiisha sidaasuu u sheegayay iyo guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish wayna ogolaadeen haddaba maxamed xuseen rooble xalay toole kulankii loo fadhiyey wararkiisi waxaa ka mid ahaa aniga shiid baan ahay $4 million markii la yidhi war maxaa ninkan ku daba dhigay soddon jir maxaa soddon jir ku daba dhigay $4 million ayaan ka cunay buu yidhi siyaabo kala duwan aan uga cunay meel aan ka keenana ma haysto maadaama $4 million aan ka cunay macnihii jago iigu beddel buu yidhi ra-iisul wasaare anigana jagadii aan u ballan qaaday marka haddii jagadii aan u ballan qaadayna haddee amnigaan u dhiibi rabay waad iga diideen haddana duulista hawada macnihii aan la jeclaaday shuruuddiisayna ka mid ahayd seen yeelaa hadalka meeshaasuu mariyey markaasaa lagu yidhi dee dowladdu qandaraas ma ahan maqaayad qofi ay u shidan tahayna ma ahan macnihii adigu nin inaad lacag ka cunto markaasi kadibna aad tidhaahday jagaan ku siinayaa sidaasi dowladnimo ma ahan baali rooblow macnihii qofka marka wasiir loo magacaabayo ama jago waxqabad iyo dowladnimo ayaa macnihii jaga lagu siiyaa laakiin nin baan lacag ka cunay guri kenya ku yaal ayaan ku dhistay welina waa iga qabiyo intaasna way igu tagtay waxna fara kuma hayo ma shaqaynaysaa la yidhi marka saa awgeed farmaajo marka uu labalaboonayo oo gebi ahaanba shirka uu ku tumanayo uu ku xaarayo markaasay ahayd markuu isla soo taagay oo lagu yidhi diyaaraddii adiga ma celisay maya emailka anuu ma dirine ee anigu toosaan ula hadlay uu yidhi emailka ani ma dirin laakiin haye ninkan ma dili gaadhe ha ani dil uguma talagelin inaysan diyaaradda imaan besaan rabay waaya yaa qorshahaas dadaa macnihii igula taliyey ra-iisul wasaare dhan baa tahay dadaa kugula talinaya miya dalka dumi dadka macnihii madaxda lay dadaa kula talinaya waa samaynaya miya haye waa laga dhagaystay $4 million qaadatay jagaan kugu bedelaa tiri dowladnimo miya maya
si aan yeelo ma lehe jawaabtiisa roobla saasay noqotay haye ciidamadiibaa waxaa tiri intaad maaliyadda u tagtay bisha sagaalaad iyo bisha tobnaad waxba mushaara ma siinayne bisha noofembar kowdeeda aan isugu daraynaa baa tiri maxaad ula jeeday maya waxay ila noqotay in macnihi ciidamada labada bilood marka la isugu daro askari walba uu wax ku qabsado kulaha war ha ku qabsado ama isugu qabsan ninkan dhufayska ku jira oo qaranka u shaqaynaya iyo shaqaalaha dowladda soddon maalmood qofka naftiisii dalka u huray shilinkiisii in la xanibo laba bilood kadibaa lagu siinaya la yidhaahdo taasi macnihi ra-iisul wasaare uma daacadnimay kaa tahay maxaad ula jeeday sidaasaa laygula taliyu ka bixi waayey sidaas ayaa laygula taliyey farmaajo marka wuxuu yidhi ee awooddayda halii soo celiyey markuu yidhi awood aan kuu soo celinayo ma lahane guriga awowgaa aad baa la yidhi niyo baagamuundanimada ayaana ku roon tahay awalaana kugu qaldannay sidaadaba laba bilood oo kaamila ayaanu raadinaynay ra-iisul wasaare dalkan badbaadin kara doorashadan macnihi dhammaystiri kara laakiin waanu kugu khaldannay kowdhe bartaada taagnow haddii aad isii nuuxisid waa laiska kaa qaban baarlamankana way kaa shaqaysanayaan haddii mii aad tiraadid haddaba marka uu maanta mursal usoo noqonayo haddana marka sagaalaad waa mar xalaytoole lagu kala tegey derbi walba uu soo taabtay nimankii reer galbeedka ay u caddeeyeen ay ku dhaheen wasiirna shaqo kuma lihid doorashaa annaga noo sheegtay sidaasaa ballantay ahayd doorashadiina waqtigeeda wuu dhaafay yaa rooble farmaajaa kaa saxan haddii aad miiq miiq tiraahdana annaga farmaajaan la jirnaa baa la yidhi ninkaas iskeechel saxan oo balaan ah ayuu noo keenay uuna tusay ilaa u n-ka uu u diray marka sidaa awgeed annagu maadaama beesha caalamka aan nahay wax nidaamsanaan naqaanaa laakiin qolqolooc ma naqaano saa awgeed niyow ninkaasi jilbaha inaad qabsatid oo macnihii warka uu isagu sheegayaa saxan oo dowladnimo ah inaa yeeshid mooyaane si kale ma lahayn bale haddii kale dubbihii mursal ayaa ku sugahaya saasay ku dhaheen reer galbeedka maanta waa marka mursal uu ordaayay marka inteen ka moodaa meel male markay dhacayso marka meeshaasi ayay xaaladdu maraysaa ra-iisul wasaaraha bal ummadda soomaaliyeed ha ogaatee itaalkiisa intuu leeg yahay marka hadda ciidan muu haystaa ma dagaalami karaa ma dhaqaaluu haystaa muxuu isla hayaa annaga s m c a waxaan idiin caddaynaynaa ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble haba yaraatee itaal uu leeyahay maanta ma jiro qof wareeray wasaaradda macnihii la degtay oo macnihii degay badweyn badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan ah oo badda intay la caariday badweyn macnihii ku kacday doon macnihii la wareegatay macnihii matoorkii ka hallaabay sara sabaynaysa baaxaad degaysa oo kale waay ciidan ma hayo wasiiro ma hayo nacayb ma ahan gaara jacaylna ma ahan wasiiro ma hayo xildhibaanna ma hayo farmaajo ma hayo faadyasiin ma hayo talyaal ma hayo saraakiil ma hayo caalamkiina ma hayo safiiradiina ma hayo maanta ugu dambaysa ay kala tageen hadda farmaajay la qaxweynayaan guddoomiye baarlamaan ma hayo muudaygii ugu dhowaa oo mucaaradka la safnaa guddoomiye ku-xigeenkii isagana haddee tood sagaal jeer haddii uu ballan galay uu ka baxay muudayna weji kale uu ku soo ergeeya ma hayo marka mursal ii geeya mursal ii geeya waxaan ahayn uu hayo haba yaraatee ma jiro duulis hawadaa sheegaysaa ee waxaa la yidhi macnihii macnihii war badda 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 yaa doon xataa loo dhiibi maayaa la yidhi ninka awoodatay doon ha doon taariiba xataa loo dhiibi maayo dan ma kuu tahay sidaas adoo garbaa uga xiran doorashadana way dhacaysaa mana lagu joojinayo wax awoodoo lagu soo celinayana male waxaad tiri kartid tar baa la yidhi doorashadana nidaamka loo gelaayo maamul goboleedyada iyo farmaajo cawada villa soomaaliya lagama hurdaaye
عوضة أيه كشرايان قوان كقادم دونان قوان كاس إنتان لقادم بو مركة ربا وليه هاي وانوان هل إيسو عليو مركة طبنات راليبان هاي هشيس بان هاي وركي قدام كنو قونا مركة روبلة أود سو علينتا او دوناي دا عد كما هاينة أود مركة لو سو عليو لونتا إنو اقلو دوناي الدولة الصومالية هر إلهي دا عد كما أهن قام بدن با كوم مقن حوالدد بو قبا burdada uu ninkii cunayna baas baad daba joogay Soomaalidu tiraada gabdhaha markay buranburayaan marka saa awgeed nin dhibaato ku dhacday dhaqaale macni cunay la daba joogo oo markayse macni dhan uu u dhaqaaqo aan lahayn tabartana meesha ay dhigtay waay itaal aan ba haysa mooyaanay haduu tabar u haayo mar hore ayuu macni dawladda afgambin laha dowlista hawada wuxuu ugu socdana waxa weey ninkan hadii amniga uu waayay dowlista hawada in loogu magacaabo قاد كلو صفرو عبد قيب ديد اي حاف او اسدقاشن ان حاف او معنية قاد كاو ديبو ميروغي مركة لصوفة صحو نقالة بدن او سمييو نقالة هاسي انو كونتا دا كشبتو اسلامر كان الدولة دا اوكو خلقل قليو او جيدة دي سي روبلا واسي داسي اي دا عد يهور الهي كما اهن لكن معنية دا عد مهن قودو قفك دا عد انا هين الهي با معنية فشلين آيا oo ha mar hadduu u talaabay baddi iyo barigii Soomaaliyeed inuu khatar galiyo waa inoo cadaw waana dameer oo dhagiisa iyo macni afkiisa aan ismaqlin roble raisul wasaare bagamundo macni waa asaasa diyus manhe harami akhasu nas macni wax aan ku tilmaanaa ninka badar raba inuu dhiibo farmaajo ka dayuusan yahay farmaaja ka roon waxa dayuusa roble ayaa dayuusa ninka badda Soomaaliyeed Muqdisho oo maanta vilooyinkeeda macawisada xiran iyo dabaqyadaasi raba in shisheeye daraadid habad intuu uga rido marasta iyo maatada uu qixiyo doonaaya dagaal sokeeyo inuu xamar ka abaabulo godod uu ka qodo maanta iyo koow ceeliyaal in loo qaxo doonaayo waa dayuus aan laga dayuusnayn wa akhasu nas wa wax isku ma fale wa mujrim wa khainul wadan ninka noocaasna in la aamino ma ahan marka cadaalada iyo Soomaalinimada aan ka waramayno mucaarad iyo muhaafid aan ka baxayno wa in la iska qabtaa ninka noocaasi laakiin waa la fahmay waxa lagu fahmay baa waxay tahay inuusan u socon wax kale badaasi inuu khatar galiyo kaliya inuu doonayo uu u shaqeynayo sawaaxiliga iyo ajnabiga kale ee cadawga ah marka mar haday dani ay u run sheegtay dantii u run sheegtay buu haddana mursal jilbaha ugu dhagaaya dana dana ayuu dheelaya marka Soomaalidu carabta ma caytanto macnaheedu nabi maxamed wuxuu yiri carabiyan lacaynin anaan ka dhashay laakiin carabtii nabi maxamed maanta macnaheedu ma joogto carab fiicanna way jirtaa arab maanta qamiis wadato oo niikinaysana waa la arkayaa waagii horena anagu markaan yareyn qofka qamiis haduu wato yaa tiifiyadan intaan soo bixin iyo facebookan macnaheedu waanu istaag jirnay waa ka barakeysan jirnay qofka qamiis haduu wato wadaadan u niqinay laakiin waxaan aragnaa shaashada hadda nin qamiis wato oo niikinaya oo cigaal xiran marka qamiiska inuu dhaqan yahayna carabta maanta joogta waad u jeedaa marka carab Soomaalidu waxay tiraahdaa Carab wareeray daana daana ayuu dheelaa daana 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 farm roble habad uu islahay male wuxuu wixii uu maaganaa oo dhana waa laga hor yimaaday waa laga hor yimaaday waa la qabtay tuug la qabtayna haba yaraatee tala male wayna u dhamaatay haddii waa ku sheegay xalay haddii awoodda loo soo celiyana amni loogu taaban maayee doorashada la boodbood baa la dhihi doonaa isaga iyo maamul goboleedyada ayaana golada isgelin doona roble xabad ma hayaa ka cabsanina berri wuxuu heli doonaa qaybka allaa og roble xabad islama hayo haddana mursal jilbiisu haystaa farmaajo ii geeya ayuu leeyahay waana khaa'inul wadan nacas oo duli ah soo dhow waxaan ku dari lahay laba daqiiqo salaam calaykum waa dhowahay waa ku salaamay adiga inta ku dhageysanaysa horta qaar mooryaan aan ku jiray mid xasan maxamed xasan la dhahayo baa oo ay tamay kowde maasa ku jiro commentaar qoray kaas in la iska saaraaba fiicna blog la saaro
middeeda kale waxaan rabaa inaan ku daro roble inuu sadaacad ahayn waan ognahay aniga waxaan soo raadiyey sweden aniga inaan deganahay waad ogtahay stockholm rinkii waxay degan yihiin tiinista ayaa hooyadiis degan tahay ninkan markii xilka loo dhiibayo hooyadiis way maqasha waxay tiri ninkan xil ma qaban karayaan loo dhiibin laakiin abtiyaashiisaa diideen nin abtigiisaa yidhi maya iska dhaaf xilkaa qabto may fahant 13 sanna wuxuu ku noolaa nairobi oo taas waa wada ognahay sweden-na waxuu injineer iyo waxuu ka bartay malahan waa igarsamaan in nabaha yaraatee ba-na maahan tacna maaha waxaa lagu leeyahay dadkii iskoollada isla dhigteen sfiga swedishka isla baranaya waxay ku leeyihiin qofka u dambeeyaa iska leh ma yaqaano qofuu raaca maba yaqaano maba leba go-aan isaga ka imaan kara si nin raga ma jiro ma ahan go-aan mel ma ahan ma gaari kara go-aan marka aniga waxaan dhihi lahaa dadkan oo hadda meesha qaarkood ku jiro oo qabiilka duleeyey qabiil wax ma taro maanta baddeenna yaa dayacan waddankeenna yaa dayacan waa ay fahanteen soomaa ma ahan maxaa la dhihi jiray qabiil inaad garab ka saartaan aakhare aboorka ma idinka jafaayo waa ay fahanteen soomaan waxa way cadaab leh ku gelisiin wax kale oo ku gelisiin malahan marka waddankii ha loo duceeyo hala garab istaaga dowladnimada cadowgana iska celina annaga xumaa etoobiya maxaa la dhihi jiray uhura kenyata iyo ingiriis iyo gaalada ordaysa xataa carabtan maryaha waaweyn waa yahuud kulligood waxaan ka rabna malahan wadda soomaaliya waddankeenna waayo waddankeennaan u turno maanta aan garab istaagno dowlad u fiirsa dowlad la-aan dowlad xunaa dhaanto maxa kuu xumaata dowladaa ku jirto ciidamada mushaarkooda 2 bilood yaan la siinin november hala siiyo inuu dhaho seed u aragtaa roble waa qalad ani xalaydii horaan maqlay warkaas waa ifaan samaan bankiga la dhahayo salaam banka weliba bankiga dii oo ciidanka lacagta ka xaniba kaas waa qaarkood salaam banka waa salaam bankana waxaa sheer ku leh ninka la dhahayo ismaaciil cumar geel waa ifaan samaan walaalaha jabuuta ayaa ku leh sheer bankigaas waay bankiga ciidanka lacagta ka qaato laga hakiyo kuwaas waay marka waa qalad wuxuu rabay inuu qalqal sameeyo abni waxa waay roobmuxuu rabay sababta 2 bisha 9aad iyo bisha 10aad ciidan ma lacag lama siinayo wasaaradda maaliyadda uu dhahay 2 bilaa laysugu daraa bisha 12aad ujeedadiisa maxay ahayd adi aragtidaada aniga aragtideyda ujeedadiisa waxa waay qalqal uu rabay inuu abuuro waxa waay ciidanka inuu dhaho waxaa la dhihi jiray waakaasaa ninkii lacagta waa idinka goostay ciidanka wuxuu rabay inay dagaal kiciyaan may fahant mid waa taas midda kalena xataa dhinac kale u rugmi kartaa waxaa dhici karta ile ninkan maadaama ninkan baahan yahay oo u malaysa ma garanayo meeluu ka yimid meel abaar luu ka yimid oo malayn abaar allah ku rido inuu rabo inuu ciidanka lacagtiisa cuno aad iyo ya way marka farmaajo xalay wuxuu yidhi ciidan awoodda la ii soo celiyo markuu yidhi war waxaan ka tanaasul awooddana ma kuu soo wada celinayo amni ma kuu soo celinayo doorashada keliyaan kuu soo celinaya inuu yidhaahdo roblena uu diido seed u aragtaa waa saxsan yahay farmaajo waa sababta abni loogu soo celinaya maxay tahay qalqaluu samaynaa ninkan waxa waaye balaayo dabada ka wadaa waxa waaye baddeenna ayuu hurin gelinaya waa ifaan samaha walaalkeeyow badda soomaaliya dhanay ka dhexaysaa maay iyo maxaaay ka dhexaysaa badda annagaa iska leh waddankana annagaa iska leh roble ciidan iska dhaafiya innaba wax yar hadduu doorashadaas oo nimankaas aysay rabaan u gelaayeen hadba ha ceyriyaan hadday rabaan soo dhaweeyaan ayaga u taallaa laakiin doorashada un doorashona wuxuu faraha ku haya male marka horeba doorashada isagaa dhiibay isagaa nimankan marka hore farta ka saaray layskuma ogeyn godu qoday waxaa la yidhi soomaali may way maamaada waxay tiri god saraad ha qodin haddaa qodan ha dheerayn ku dhici doontaa lama oga maanta godkii uu u qodaayey dowlinimada soomaaliya iyo jiritaanka soomaaliya isagaa dhex jiifa caawo aad iyo aad baad u mahadsan tahay taasi waxay ahayd muwaadinad soomaaliyeed oo qadka telefoonka inoogu waramaysay xaaladda villa soomaaliya meeshaasi ayay joogtaa haddana nimankii reer galbeedka ah safiiradii soomaaliya fadhiyey oo ingiriiska iyo dal kale keliya ka maqan waxay la macnihii shirkooda uu soo dhammaaday farmaajo iyo mursal kolley cawadana villa soomaaliya hurda ma jirto faad yaasiin la kulanka saraakiisha ciidamada laba habeen isku xigta casho uu samaynayo iyo guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish marka aan ka nimaano in amniga la adkeeyo ilaa iyo 12 October uu macnihii aada ugu adkeeyey marka laga yimaado howlo kale oo iyaguna hadda aan naloo fasixin inaan sheegno faad yaasiin taasi ayuu wadaa villa soomaaliyana fadhi kama jiro
هردنا كما جرتو روبلنا دانا دانو ديلايا حتى بريتو لو هو هلي دونا اني موغي لكن دانا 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 ايو ديلايا وحو اصلاحايو هبا يراتي ما جرو اوغو مدرنين نعيب ماهن تعايل ماهن واسيدا حالات دا اي تهي او نلغو يقان انا وركا اوشاينو حبط يلوسا او قبان كرو اما دقال او سمين كرو روب لي هبا يراتي ما جرو هذا مرسل مركو او تغينو حولي هاي صدن جير صدن مليون وطواكا تنازولي ما شاربتين جاية اي هلا اي تاليو اوود دايدا اللي يسو عليو مرسلنا سيدا هذا استوديا وركا يقو صور دعايا داي مو معني مو اغين وحال او يري لكن مرسلنا وحو يري مدى ما نتقاذي كرانيك الشركة لي انا فرماجو ان ابابولو ان هرتاقو انو يري لكن مركي دم مرسل جلبي سيلو او يي مرسل او يري ارغاني وان اركينا هدي لعلا فرماجا ان او تغانا مرسل وحو كو يري صاحب اوود روبل اوود دي سالوسو ودع عليو اف ان كو دهان مقبنو اولا ان كو درقيني اوود داد ان قيب لغو سو عليو انغا انتاس بكو درقينيني نكان فرماجا وحو تاغنا وحبو علين ماي نكان منا امني كرو marka hadda haafkii lagu soo celin laha hadana marka la haafkiisa xata u soo celi inaan dhig karno ma aaminsaniyo yiri laakiin waan arki doonaa studio wuxuu tilmaamayaa hadda in roble uu ka soo baxay qolka mursal isla markaana hadda ay soo kala dhamaadeen inta aan live ku jiray wixii ku soo kordhana smc waad ka heli doontaan mar walba amalkana ilaahay dirtii u qabo محايا لميكا دو عمل فليسا دراد دي اي بي او اركيا سهايدا نبطسو سفر كو او ديري هاي حامول كان اسكاي ري سوابتو يتكابد دل فولي دونا ميت ادك ويان ولا ليال نفتان لإسو ديبي لإسما سيني هدي موقال كان هدا آن اسو جيدنو موقال كحيقا كور نالك لغاتو بلانتا ندو حاوي إذا ما ليتشانا طول فردوسك